dhakhaatiirka socota cusbitaalka guud ee Massachusetts ee dalka Mareykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in 26 jir oo qaba xanuunka kelyaha uu noqday qofkii ugu horeeyay ee lagu beero kelyad doofaar leeyahay hidde ahaan DNA loo bedelay. Isbitaalkan ayaa bayaanka soo saaray ku sheegay in qalinku uu ku dhigan yahay isbedel weyn oo fududeynaya in bukaanada u baahan xubnaha jirka mid ka mid ah ka faa'iideystaan. Qalinka ayaa la sameeyay 16 Maarso wuxuuna qaatay 4 saacadood waxaana wax ka bedel ku sameeyay hidaha kelyaha doofaarka shirkadda Genesis ee of Cambridge oo ku taal gobolka Massachusetts. Hamsaymin CBS TV Hargeysa. Waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.